وزيرك وزارة هرمانتا عافيمات كسو مالي لان عمر علي عبد الله بدي اياسي بلادن لوغو سو دوي يجولاد كبري اي مقالة دا عينبا سو دوينت وزيرك وحكا قيب غاتاي مامل كو قول كسرار كدقم دا عينبا يبه وينت عافيمات كي قول كسرار وحانا حال كاسكا اللي مامل كو قول كسرار كو دقم دا عينبا يجدوها وزارة هرمانتا عافيمات كي قول كسرار نسوكونا مينينا نكو سو دوي نو وزيرك وزارة هرمانتا عافيمات كا wasiirkaas oo wax qabad badan ka muujiyay gobolka sidaad u wada jeedaan waad aragtaan sida ballaaran loo soo dhaweeyay taas waxa ku tusinaysa oo markhaati ka tahay wax qabadka ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar sidaa darteed wasiir waxaan ku leenahay qalbi furan gacmo diiran ku soo dhawow Cumar Cali Cabdullaahi wasiir waxaan ku leenahay ku soo dhawow gobolka Saraar gacmo furan iyadoo ah aanu aad iyo aad kuugu hanweynayno aanu islahayn markii horena deewayeelku odaga reerku markuu safar sido hadduu baha hore dhaafo dee xaggaasuu baanu sheegayna waxaanu islahayn in nala soo mara markii hore oo waa gacmaha madhan unbay ila tahay hadeer wasiiraad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya baqayaadka iyagana waxaan u maleynaya xarunta barkan tagno ayaanu kuu sheeganayn iyadoo goor maqrib ay tahay waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa wasiirka caafimaadka iyo waftida oo hogaminaya ee baada caafimaadka waxaan weliba aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo dhammaan gobolka Saraar oo dhammi uu isaga soo kacay soo dhaweynta wasiirka caafimaadka wasiir waxaan ku leenahay waxaan halkan kugu diyaaray gobolkaagii Saraar waxaan kugu diyaaray oo dadka intaa laga soo kaxay inaad tahay halbowlaha kaliya ee qaranka noo timi laakiin nagu yar sidii aad noogu bidin lahayd saa shaqaalaha noogu ballin lahayd saa isuduwayaasha noogu dardargelin lahayd saa dadka kale caafimaadka noogu dardargelin lahayd ayuun baan maanta kaaga baahanahay ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaahi Bidi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل كريات يا دبان قوم هذا اللي يمام لك قبل كا يمام لك الدقمة ده. يا دي يا تيس شرف لنا سو دوي. قبل كسرار أو قبل مهمة سو ولا المهم كوا. أديك عافمات كنا وحوي ونقول هاي. هل كم كنت أجي هاي؟ الله شرك ود بيه وحنو يلا ناي. مام لك عافمات كا. دور ويكار مجال ده برعه. سو كلا أضيال بدل الدوره أو علوسنا ونقولنا أو نهانتي. باهدا عافمات قبل كا ده نقول شكل سنة. waxaan aaminsanahay dibo mas'uuliyiin saaran meel walba gobolada dalka in la maro dadka la hadlo baahida la eego laakiin dadka kulmo haddana wax la qaban karo la qabto waxaan aad ugu mar labaad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta waana sharafteen Allah idin sharfo wixii kale ee wada hadal iyo wada xaajood iyo arrimaha laga hadlayaan waxaan isku tageynaa xarunta maamulka hadii la ilaado aad baad mahadsantii وعبد السمد اسماعيل عبد الله مغبايا بدعس تيفي مجال ذا عينبا مركزتا meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 TV kala soo warar ku dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badaas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka bartayda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartayda aan ku leenahay page-ka بدأ أستون فور تي في وويلك وحياة تلسل